dhul boobka dooni mayno dhuoni qaata dooni meyno dooni mayno budhcadda dooni mayno koonfur galbeed boobka yeeli mayno siyeetan sanaan jirnaa mahaan ku ilma korsannoon ku udhadhalanayaan joognaa ununkaa biriga le dad dhahaya mahaa yimidey ununkaa biriga le dad dhahaayoo dheshiy ka wato intaasoo sanaano aana arag marka haddii dadkaas aan aka qabanayn waa ku dhimaynaa ununka dhulkayna goofkayna iyo gurigayna nogula yimiday waana ku dhimahaynaa dowlada ha ogaato shacabka deegaanka jasiira ayaa ka cabanaya dhulboob ay sheegeen inay ku hayaan maamulka koonfur galbeed gaar ahaan kan shabeellada hoose iyo saraakiil ciidan dadka sheegay in ay leeyihiin dhulka la boobayo ayaa tilmaamay in dhulkooda la rabo in lagu boobo magaca asluubta iyada oo loo soo marayo xarun asluubta ay ku lahayd deegaanka oo aan ka badneen konton boos lana rabo in laga dhigto laba kun oo boos iyada oo loo sharciyeynayo dad dhalasha ahaan aan ka soo jeedin deegaanka waxa fariin adag ay u direen madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedka waxaa dhib keenay niman la yidraahdo digilyo marifle way dhacowhayaan dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda ayaan u dacwoonaynaa xasan sheikh ra-iisul wasaaraha ra-iisal baarlamaanka wixiyba maragta oo mas-uulka ah waxaan rabnaa inna la ka qabto waxaa jirta sagaal iyo lixdankii maxamed siyaad markii towradii ayuu dhalatay aa dhulkan oon abka ab deganayn oon ka dhaxalnay dadkay ayuu naga qaada marka uu naga qaaday boobou ku dega shanta soomaalie hay isdhex degto uydi marka ma dhalan dowlad ka dambaysa oo tihi war shanta soomaalia marka isdhex degtay dhulki oo shanta soomaalia ay kala boobtay dib halooga soo naqdo waxaan rabnaa koonfur galbeed dowlada mas-uulinteedu inay ogaattint waxgarad ay oatintamnig ay ogaato nala ka qabto goofahaya abkaayaan ka dhaxalnay annagaa iskale dowladu marka ay u baahan tahay ayadu dhulka jamhuuriyada aarteedagesayadmas-uulashacabkajooga dhulka ku yaala anagu ma diida dad oo dowlad diidan maa laakiin in qorannala ku muuquuniyo ee maataday maalin walba la jiijiido ee la tuurtuuro ee hantidii abka dhaxalka ahayd qoranna loo kaga qaato ayaan cabasho kanahay waxaan rabnaa innalaka soo gaaro innalaka soo gaaro marka dhibaan qabnaa waa milateri waa koonfur galbeed cabashaan kanaha cabasho cabasho culumadeenna caamigeyna odayaalkaya cilmaha haweenka kuli cabashaanahay mana hoyo karno mana hergeli karno waana niman qoryo wat oo cabdibilayaalwat maah qorogameed kaliataabdiiciidankaas oo rago aysoo ijaart ugu barki ayaacaba ninka ciidamada horboodaa magaciisa aniga waxaan ka aqaanaa inlayiaahdo tima dheere ulucimilataro waayo inta kalena asagaa u ahay madax cabdibilayaalka koonfur galbeed nimanka wata ninka la yidraahdo maxamed ibrahim bare iyo nin la yidhahdo bashiir barawe macalin mahdi oo gobolka barandira annagu waxaan aragnay ninkan la yidhaahdo bashiir baraawe iyo maxamed ibrahim markaan aragnay waxaynoo sheegeen in la doonaayo dhul ay asluubu leedahay dhul asluubu leedahana waxaan u naqanaa ciidanka faraan inay tahay asluubtu aysan shacab ahayn ma fahamte miii ay lahayd ama ay deganeed ama ay ku magacawneed annagu kuma taagnin kuma dacweyn uma diidin laakiin iyo lasoo dhaafa goofeabka dhaxalka ahay oo aan iska dhaxalnay oon hadda ku dhex noolnahay hertil waxaa lagu cabiray dhashinka afkiisa haddii ay tahay sharci soo degay ee dowladdu ay wado haynoo sheegto hadaysanhaynaha nala ka qabto anagu dad dhiban ayaala haanahay taasaan dacwo kanahay booblagu haaya oo u yaala jasiiro dadkii deganaayn ay degan yihiin goofae dkmenti ah oo boob lagu haaya beryahaan na dhibtay ku soo kacnay waxahadaa aftiraaadda socdo koonfur galbeed koonfur galbeed inay naga leexato madaxweyneha haduu ogyahayna unaga leexdo matalaad ewlkuma haysanin hadanayona boobin qabiilkaan meesha deganaa iskale dulkaan inaynaga leexdaan na nabadgelshaan goofeena noga leedaar matalaad xumaewlku qabnay oofurgabeed hadanayna dhibn baydhaba aga tabar nooma haysayhanaga leeatosaarj haddanaga leewaayaan wabaakasoo biidoondhulksale

gudoomiyaha gobolka banaadir waxaan ka rabnaa inuu arimahaasbacadib wax ka qabto dadki shacabka aha oo soonaha jaziiro weyla qabe baqal meesha layiaahdo caldhaara abaydhaxan dhulkaasoo dhan dadkiisi waa dadkanmaashaka cabashada maanta ka taaganin dhulkai aan lahayn oon ab uga hirnay oon joogi jirnay oonmaadhuknleeska malahaado beryahan dambewaha war beled waradu u aal

waa laga warqabaa waxaan rabnaa dadkaas innalaka qabto dhulboobka nagu wada oo na dhibaateeyey oo xoolihihi gasooyinka ku dunshay oo haddii alla kudmh dadki argagixiyey oo ber loodhigan la waayo dadkii madaxda ahaay sidii gudoomiyaha gobolkaoo kale iyo ku-xigeenkiisa iyadoo shaqadii socotay intana waceenaydhaheen kaalaya waa laydindhaqaah shaqadoorina waa wateen soo ma marka aadaan uga xunnahay زكريا أحمد موسى تي في كشبه الله انترنت بلاس وأذيك أي معميشو كهي لكران انترنت فايبر أه أو حواري سويا هي لباتن ميجا بايت بير سكن أين لا سودان رسيف رأي كجران إنكبضا أفر كون أو كانال يبقى لال دقيقة أو أه كو هذا البلاجه